horta marka ugu horeyso soomaaliya magaca soomaaliya sir maaha laakiin sir la qariyaa jirta oo qaranka uu leeyahy xukuumadan xukuumadihii ka horreeyey ee aan la soo shaqeeyey anigu intaan madaxweyne cabdulaahi yuusuf iyo sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh iyo midda hadda jirta waa la shaqeeyey sax mar waxaa jirtay lacagaha noogala deeqa boorsooyin lagu soo qaadayay oo aan miisaaniyad la ansixinaya ayna jirin reporting markii la keenayo baarlamaanka qodobka 12-aad ayaa tilmaamaya ee xeer hoosaadka waxaa la soo marsiyaa gudoonka baarlamaanka gudoonka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu geeyo guddiga joogtada oo yidhaahdo waxaa noo yeela muxuu ahaa ajendadaana noo taalla oo guddigaasaa soo gudbiy weliba waa sheegaya guddiga ma aha sideedaba markii dood ay imaanayso ama waxay ka dhalinay baarlamaan weynaha dhexdiisa oo xildhibaano aan isku guddi ahayn ayaa keena marna guddiyaa keena markii guddi uu keenaayo way ka duwan tahay marka la keena 10 xildhibaan iyo wixii ka badan ay keenayo waa ka duwan tahay tan guddiyaa keenay waxay ahayd in muxuu ahay guddiga joogtada la geeyo ajendaha lagu soo daro guddoonka baarlamaanka uu ka qabto marka ugu horeyso guddiga guddiga inaan iskala qaybsan yahay inaan iskala qaybsaneyn la fiiriyo raboodka hadda la keenay xasaasiyad badan uu lahaa runtii xildhibaanku qodobka 13-aad farqadiisa koowaad ayaa waxaa odhanaysaa markuu gudanaya xildhibaanku waajibaadka shaqo wuxuu u gudanayaa wax ay ku jirto danta dalka iyo diinta ay ku jirto uu gudanayaa markuu shaqadiisa u gudanaya wax intaa ka hor imaanaya hadduu keeno waxaa waaye dood baa ka dhalinaysa doodaas ka dhalinaysana qasab waxay noqonaysaa inay saameyn yeelinayso ama guddiga saameyn ha ku yeelata keena ama shaqsiyaalkii keena ha ku noqoto dhibaata ka dhalinaysa for example raboodka hadda guddiga ah guddiga ugu shaqada badan leh ee guddiga maaliyadda ay keeneen oo buuq badan uu ka dhashay wuxuu saameyn ku yeelanayay qaranimada soomaaliya sile sababtaas ugu yeelanaya waa caddaynaya waxaad la socotiin labadii sano ee hadda ugu dambeysay never lagama yaabo in qof shaqaale ah oo rasmi ah la qaatay waxa loo qaadan wayna waxaa ahayd shuruudihii ay keeneen IMF-ta iyo muxuu ahay dowladaha muxuu ahay na caawiya ay keeneen soomaaliya deyntaa laidinka cafinayaa 5.6 billion qabnaa oo deyna oon rabnaa in lanagala cafiyo nidaamkii iyo jidkii loo maraya waxaa shuruudo noogala dhigay inaan shaqaale la qorin inaan isku filnaalno in muxuu ahay dhaqaalaheenna uu soo kabto TE-da ahayd ammaan badan iyo ifafaalo fiican iyo wareegi badan wrong badan ayaa laga soo gudbay waxaa la joogay waqtigii finaalka ahaa waqtiga finaalka ee la joogay haddii maanta aan dhahno tuugaan nahay lacagaan dhacnay howlaa dhacday qarannimadii iyo wixii iyo dhibaatadii iyo wixii muxuu ahaa labada sano lasoo garaangarinayay ayaa qalad weyn laga fahmaya marka waxyaabaha noocaase waxaa fiicnayd si hoose in loo dhaqo haddii ay jiraan guddiga lala fadhiisto guddoonkiisa lala fadhiisto warseen ugu shuureynaa magaaraa wasiirka looga yeertaa ma la yiraahdo inta miino intaa la eg baarlamaanka lasoo dhexdhiga laga doodo guddoonkii ka qabtay inay qalad u lahaa guddigina qalad ay lahaayeen ma ayna xeerin dhibaatadii soomaaliya iyo waxyaabihii oo bahalkaa ma horta marka ugu horeyso soomaaliya magaca soomaaliya sir maaha laakiin sir la qariyaa jirta oo qaranka uu leeyahy xukuumadan xukuumadihii ka horreeyey ee aan la soo shaqeeyey anigu intaan madaxweyne cabdulaahi yuusuf iyo sheekh shariif iyo madaxweyne xasan sheekh iyo midda hadda jirta waa la shaqeeyey sax mar waxaa jirtay lacagaha noogala deeqa boorsooyin lagu soo qaadayay oo aan miisaaniyad la ansixinaya ayna jirin oo toos loogu shubinba miisaaniyad maba jirinba dowladaha aan soo marnay qaar miisaaniyad inta la ansixiyo ayaa haddana tii hadda ugu dambeysay 9 bilood ayaa ka maqneyd iyo 11 bilood aa shaqaalaha iyo ciidamada ka maqneyd xildhibaanadan 9 biloodaa ka maqneyd oo lagu kala tag miisaaniyaddina waa la ansixiyay waa la baxay miisaaniyaddu cabdulaahi aad iga yaqaan kutalagal iyo wax midaan kutalagal ahayn intaba waa la ansixiya waxay leedahay siyaasadda miisaaniyadda jirta oo sharciyan la raaciyaa jirta marka waxaa muhiima marka
inaan ogaano marxaladda aan soo marnay iyo meesha maanta aan joogno. Dowladdan dowladihii ka horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey ee ku meelgaarka ka soo bilaaw ilaa hadda waxyaabihii lala soo gaabaa dhacay oo la soo maray in la qiimeeyaa la rabaa. In hal maal inta la dhasho laska buuba oo laska qaangaara oo idimkaada geedkan gaaraan sax maaha. Dowladdeennu waa mid u baahan inaan annaga toosisano meeshii ay ka qaldan tahay, meeshii ka saxan tahay aan ka toosino. Laakiin ingresiifnimo iyo adeeg haddii lala aado waxaa naga burburaya systemkii dowladnimo naga burburaya. Anigu waxa aan hadda guddiga laleeyahay waa la kala diray iyo lama kala dirin lasku haysto. Waxa aan ka leeyahay waxa weeye sida waxyaabaha aynala hor yimaadeen waxyaaba qarinimadeena badbaadin kara ma ahayn. Guddi uu soo jawaabayo 10 iyo kala noqday 8. 8 ay rabto inay barabootkan ay marsiisato. 8 ruuxooda barabootka marsiisanaya dad lagu yaqaan mucaaradad iyo xisbi gaar lagu yaqaan ay yihiin. 10 kale ay 10 maxaafad u badan ay yihiin. Guddi qaybsamay oo dad noqday waaye. aniga guddigan dowladii hore guddiga amniga ayaan waxaan ka ahay guddoomiyaha ku-xigeen. waxaan keenay maalin sharci aan keenay. hal qof oo ka mid ah ayaa sharcigii dowladaha hoose ee 116 la dhigay. hal maalintii la ansixinayay hal nin oo ka mid ah uu iga diiday. oo yiri waa qaylinaya baarlamaanka magrafkan tagaya ana ma soo ansixinno leh. dibaan uu noqday. waan soo qanciyay, waan soo sax. waxaan wax istaabarayaan ka soo qanciyay hadaan qancin waayeen waxaan rabaa inaan ka wagacdo oo ka saxiixdo. nimankan saaxiibada 8 ay ahaayeen dafay la soo yiraahdeen walaalkii Cabdullaahi ayaa horbooday baashi oo qarax ah oo dhimbilaheeda da'ay ayay ka saareen guddoomiyihii farta. guddoomiyihii wuu qaybiyey ujeedo kastoo ku jirtayba meeshii qarinimadiiyaa ku dhiman gaadhay. dembiyaa ka dhalan kara arrimaha noocaase xaqiiqatan dembiyaa ka dhigan. waxa aan leeyahay waxa weeye marka nimanka dadka mucaaradka ah ma u turaayeen meesha aan taaganahay maanta. waxaa la rabaa inay u turaan qarannimada barkee waxay u ordayeen oo mucaaradu u yihiin inay wax biri xukumaan. haddii maanta qarannimada ay baaba'do biri wax la xukumaayo malaha. waxaa muhiim ah in aan ogaano taagteen heerka ay laagtahay. waxaa wasiirada lagu sheegay hal nin oo ka mid ah baarlamaanka ayaa maalin walba soo fadhiisan kara muxuu ahay golaha keeni kara in marka guddigiyo iscaynaya ay soo fadhiistaan oo guddigiyo kala dhuumanaya ay fadhiistaan timir lafaa ku jirta. meeshaas waxbaa ku jiri Cabdullaahi oo aan runta usoo sheegna xildhibaankaygu adoo sharaf leh oo aan ku qiimeynay wixii ku jiri meeshaas wax qaranku u darinay ahaayeen guddigaasna asaga isdili ma ahayn guddi lagu aamini kara in fiir shaqada hadda taalla baarlamaanka u taallaan kuu sheega hanti dhowr shaqo isyaayeel xisaab xirkiyaa taal. intiiba shalay iyo daraad intii ka horreysa baarlamaankaas wuxuu u imaan waayey guddi isla shaqaynahaan jir waata. laakiin xildhibaane haddii problemkaas xasaasiyaddaas iyo waxaas adag aad sheegayso inay ku jiraan uu ogyahay guddoonka muxuu u qabtay uu baarlamaanka ugu gudbiy lahay taas saa la weydinaya rabaa inaan hal arrinkaas hal arrinaan rabaa inaan laakiin hal mid waxaan rabaa xildhibaanka inaan ku laabto waxaa kaloo sheegtay xasaasiyad badan iyo ereyo aad adag muxiin wax ku jira oo aad adiga ogtahay waxaa ku jira waxaa weeye waxaa ku jiraan kuu sheega oo aan qarsooneyn. 8 qof ee keentay magacyada 10 laga yeeriyey moogi inta kale rag isku xisbi ay ahaayeen. soomaaliyana xilligan la joogo feer qofka mucaarad waa noqon karaa, maxaafadna waa la noqon karaa. maxaafad waxaa noqon kara qofka dowladda haysta ama taageersan si uu isiga caashaqsan dowladda. qofna mucaarad waayo mucaaradka minority waa haddii uu majority yahay xukunkuuba qabsan lahaa wax buu dili lahaa. qofkii mucaaradka ahaa asagoon dowladda ridi karin haddii qarannimada uu fiiqo ee maalin walba uu mukulaal uu meel ku dhagta camal uu jafo wax raalliga ahaa walaalkay ma wixii cidiyeysto oo dowladnimadii uu garaafeeyo meeshaas dhibaa ka imaanaya. marka waxa aan leeyahay waxay tahay mucaarad ahaaw laakiin tilmaanta aad bixiso waa in wax laga faa'iidaa. waxaan rabaa horta marka ugu horreysa shacabka soomaaliyeed si ay wax u fahmayeen in wax ugu sheego. miisaaniyadda hadda 2018-kii waxay ahayd 274 million lacagtaas xisaab
xirkeedii waa noo dhimin yahay laakiin haddana ku talagalkeedii sidii loogu talagalay way ku baxday sababtoo ah haddii aynu ku bixin guddigii aan u xil saarannay ayaa soo raboot garayn lahaa oo keeni lahaa tii muxuu ahay dowladdii hore waa kuu sheegay miisaaniyadeeda ma bixin mar haddii miisaaniyada sanadlaa la yiri sagaal bilood mushaar aan laga qaadan ma ayna bixin kow iyo toban bilood waxa ka dhiman sanadka waa hal ma ayna qaadan kow iyo toban bilood askariga aan mushaar qaadan miisaaniyada qofaa looga talagalaa dadaa looga talagalaa mashruuca looga talagalaa hadduusan bixin ee waxa ayna bixin oo kii lahayba uu ka baahan yahay oodna helin dowladda maanta jirtaa lagu curaar wax la yidhaahda dayn sheegasha lagu leeyahay anta hantidaasaa naga maqan xildhibaanada ugu horreeya waxay leeyihin sagaal biloodaa naga maqan ee ciidanka uu leeyahay kow iyo toban biloodaa naga maqan miisaanada meeshii loogu talagalay kuma ayna bixin taasaa la dhihi karaa corruption iyo dhibaato ayaa ka jirta marka hantidan ee la ansixiyey baarlamaanka u ansixiyey meesha ay aaday in la caddeeyo oo weliba waxaan jeclahay walaalkaygu siiru ka ahay markaa waxaa kuu soo hertay muxuu ahay dowladda hadda jirto laba sano soddonka maalin maalintay tahay shaqaalaha mushaarkooda waa qaataan walaalkaygu asaa qiraayo oo dhahoy miisaaniyadii hoose u dhacday miisaaniyadii hoos u dhacday ayaa mushaarkeeda la qaata hooya miisaaniyad dakhligii oo dowladda hantii hoos u dhacay miisaaniyadani waxatii bixinta ay tahay fiir miisaaniyad markii la ansixinayo kolleyni economistana la jaro waa dakhli iyo muxuu ahay bixinta oo qarashka qarashkiima waa baxay dakhligiina waa soo aru waa asdhimi walaalkay wuxuu dhahaya waa dakhligii asdhimi wuxuu noo sheegay hadda u lahay intaad miisaaniyada sanadkaas waa asdhintay miisaaniyadaa waa asdhintay tii oo dowladdan ayuu guddigooda cudurdaar u yeelay marka waxaan rabaa tii hore aan ka soo tagno tan hadda taalla tan hadda taalla waxaa weeye walaalow guddigii annaga waxaan buu aragnay oo surprise nagu noqday in la shaqayn karno toban iyo sideed yaa la raaca codkooda maxaa loo kala diray yaa la raacaya toban iyo sideed baarlamaan aan nahay majority minority lagu kala baxa codka ayaa lagu kala baxa fifty balasuna lagu kala baxaa waa haldheeri yaa la raacaa toban xildhibaanaa diidan oo dhahay warbixintan qalad waa annaga iigaan wax ka sugayn aniga miyihi guddigii maaliyadda kuma jiro guddiga amnigan ka mid ah muxuu ahay guddigeyga amniga haddii amni laga hadlaayo ee tobanka xildhibaanoo ka mid a ay yidhaahdaan may waxaan sax ma ah sax ma aha waxaas marka ma walaalkeeyaa run sheega ma tobankii xildhibaan oo kale run sheegaysa oo sax ma aha waxaan been waay dhahay annaga annagaa wareersan marka guddigaa salaamaad allah yeelo booskooda khayr allah noogu soo bedela booskooda khayr allah noogu soo bedela guddigaa waxaad yeelaysiin annagane aan asturno dhibaatada aan dalka u geysanawaa hubaal sida uu sheegayay rofesoorka fiir rofesoorka sida uu sheegayay waa sax tooshaa la ifiyey qaran iska tabar yar oo muxuu ahay caalamka mucaabilaad fiican oo yar hadda asuu ugu bilaawday if yar asuu ugu bilaawday aabahal toosha oo afarqaadla a bol loo siiyey marka waxaan rabaa walaalkii cabdulaahi annaga waabana in la sacdcaadaysan oo waxaadna dhahdeen waxaan iyagoo idankoo sideed iyo toban kale ah ay sideedda xoog badisay lasoo aragtay baarlamaanka iyadoo inoo dhex taalla baasha aan aragne beesha caalamka iyo dowladdeenna yaan laisku dirin markay ninkan maanta xilkahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba berriyay tagaayeen waxaa erayay waa qarannimada qarannimada aan dhowranno maalin dhaweyt waxaan goobjoog u ahay xiisadna xiisad ka horreysaa jirta amniga dhegta afarta la gashatay amnigiiyaa dhacay cirkaay ka booda xamaraa dhinac laga soo qabsaday anoo meesha fadhiyo qof muxuu ahay dadka shacabka oo magaalada degan ay soo waceen niyo run miyaa xamar ma la soo qabsada ma qaxayna xildhibaanow haddii ka waran berito don trump uu sir jiraad intuu iska qabsado uu yidhaahdo xildhibaanadii oon annagoo xiginaynay dalka soomaaliya waa la qabsaday war dalka aan u turno dal tabar yaraan joognaa annagaa maraayaddii annagaa nala fiirsana aan dalka u turno inta aan leeyay anaga waa taa aad iyo aad marka waxaan tooshka lagu ifiyey maxay yihiin waxaa tooshka lagu ifiyey wax aan jirin ayaa sawir aan jirin haddii inta la sameeya aan ku yidhaha maxamed ciise waa ka war
سور أنجرنا أنت لقوري بركي سور كان دوجر وحاسك سور راعي لها حلي بانض أديات إن بيجي ترى وسنة واسك سور راعي له سور أنجرنا أنت لسمي لسور ذي وبيلو وحلا لقديقي أيا لسول أحجوك سدي برلمانك وما سنتها سدين ما لسول أحجوك طبعاً كي قالوا ويدي ذي أنت أركت هذا خضر وقصينة يا هي أنت هاي ويدي استلاف ربنا ويدي مركو جعل الله إن ويدي سكتي مركان أنفع فاحية مركو الله هلا سعيك وحوسه هذا الغاد ميزانية دي لو كنت ذبيته بنك ده هرتني هو أنا هذا اللي شيوخه وحنا شيخنا وله واد شكتي مرك هذا الكي هذا دوسن حسوس سكر توتوسن محل ده سيكستين فوتين وحسوس توك وادك تهاي بس صاحب كسيدا نسلاه لا بد السنة وجوه رئيسي دولتي هو جامين مثلا مدحين حسن شق محمود وكان ظاهر ميجوس بالسنة ده أنا بحين مجرم مشارك هذا الحكومة ده لا بد السنة وجوه رئيسي بيجوكت هو أنا سوقي ناي يعني هدي سيدا سوا هان كرا وحين تسيدر إنه وساسكو ما ده كرا مرنا وحين تسيدر هدي ويرك السنة كله بكون تدبي تبان سجال بلو ضاي كم غن أنا أقصد لحية تبان كي كام والله سجال بلو ضاي كم غن برلمان كان هذا غان شيء شو بلو ضاي تال أفر بلو ن هذا جودي كنا إيسي واحد عز ده لا حسوس المشكلة ده لا ما يذكر ده قال الله مشاركة ضروقة ميزانية ده لا بكون تدبي تبان كم حكوج تسدح بلو ضاي قرة حقنا أمال هنعدينا إني كتكت حقوق في ليه هي وإذا هذا قفك سلام سينا يحقوق ذي أولها هدي أي كان مقنان لها سقال بلو ذاكو عدالة ميزانية دلو كنت ضبية تبانكا and that is the for the record موقتا وحقورا لما دفريكا دارو قاعلي ميزانية دلكونا مأهن قرسو ذي وبسايتك وحقوق رانتهاي وزارة مالية دي كجتا برمان كيسي قرار الحق مقنان ظاهروا ما نان ليهن مرنا كما مقنان سدح بلو ذا كم مقنان سدح ذا بلو ولكن يقول لك ان تكون لديك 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 إن أنا كلمة داس أنا وحير كصح هرت ما هنتم مقن هداي جرت برلمان وينها ميسان ساب حركة لكين دونا هدي حتى أي جرتو كنت لقلك ميسان يدي لا أنسحي وحكب بضن ما لو تولك هو وهاي مرك أي لهن دور مل دور إتون ملين أي كردين لغسمينا مرك أي لهن برلمان كدن أتيش كيسو وضاك عاي هدي هنت أي مغناطة حول ذي أي مغناطان وحلو أوغندا هنا ميسانية دي لا أنسحي يوحي ككر مري والله استعمالي يا الأوغندا هنا يدخل يصير له صعبت إن وحمهيم مرك سبب تكينيس هبلا محافظة هبلا معارضة كينيس عن رباين بروفيسور كأن فانسي بروفيسور توفن إستديت قفاء الشقينيس جدي ككوبن وديه قارن وكيري قارن وابك بديم أنا كاين سيدو قلت مستديت دوا توفن إستديت دوا دي يا وحن أجن هاي قار dowladda nabad iyo nolol aad u caashaqsiihi qaarna way ka soo horjeedaan oo anaba idin sheegaba waa walaalkay abdullahi waa hebelow kale waa hebelow kale waa hebelow kale shida bar xukuma isku heesitiin ay ninka maslaxadda la isku maayso marka waxaan rabaa shacabku isku heesitiin gudiga wax ka qaldamay gudiga wax ka qaldamayaan rabaa in aan FTB lacagtaada ala xurwa waa ku ciyaari kartaa waa jid ku dheeli kartaa xataa maalkaaga laakiin shaqadaada lagu ma dheelo شقذودي أي سياسة ذيين أنا جلوا بقول إتضوات إيشن تأي سديد إتمان كمدكيه رجع هاد ميسان دياس جوج رج وفي عنان لها أو قمن الله شغلاس ملا لكن واسياسة ذي هنتدي يأمان ذي شعب كصومالي هندات سياسة ذي أولي بعد سكدي إذا أنا إن هي عجهين إن إمرسيس سكدي قف كسياسة ده ياهي وقف كان حسابتي لو دي بملكو أجين
oo rabay inuu af Soomaali isku difaaco laakiin xisaab marka laga hadlayo marna ma qaldami kara calculation kaas la isku haysto sidaan xogaha ku yeelayna hal arin aan ku iftiimin may hal arin oo waxa jira saaxiibka ka leexday oo aan rabo xogaha yar inaan u ekeysiyo macnaheedu waxay tahay haddaanan anigu ku aragti ahayn waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirado inaan wax runta ka sheego laakiin saaxiibka daahir amiin jeesu hadduu ku aragti yahay waxaa laga yaabaa inuu isdhowo laa saaxiibka hebelkii aada caashaq saneed waa ka yara khafiifi waa un intaas farqiga u dhexeeya haddiiba ay wax imaan karaan laakiin aniga haddaan ka hadlayo aan adiga rabo inaan xisaabka kugula xisaabtamo haddaad xisaabtaadu saxsantaha marna ma kaa garhali karo waxaan rabaa arrinta ugu weyn ee la isku haysto waxay tahay qandaraasyo ay haystaan xildhibaanada qaar oo baarlamaanka ka mid ah oo taas oo keentay in la siyaasadeeyo maadaama qaarkood xitaa inagu maqaala tahay inay waqtiga dhicitaanka ay ku dhow yihiin marka xukuumadda gaar ahaan wasaaradda maaliyaddana maxaa la yidhaahdaa waxay ku jirtaa hanaan brocessa oo ay rabto deymihii waxyaabaha inay ku sii deyso sida wasiirka uu sheegay marka soomaahan marka wax laysku haysto sida brofesorka uu sheegay wax la siyaasadey oo aan ahayn ku iri moogta inaad ifahamtaan filaya anugu wasaaradda waxaan ka shaqeynaya inta beyla ka shaqeynaya in ka badan maba jirtaba mde waxaan rabaa moogta inaan ku fahamsiiyo arrintan qandaraaska dhormudna waa kusoo celisay moogta waxaan ku iri maba jiraba wax qandaraasa ee wasiirka maaliyadda bixin karo ama uu diidi kara toona marka dee aswaankaas ina meesha olinba maxaaba laysku qabsadaa horta qofku dee inuu dhaho qofku inuu dhaho haddaan anugu dhahay kawara daahir amiin jeeso maxaa cabdullahi laigu bixiyo ugu haystaa magaciisaa ka xun magaciigaa fiican kidaa ugu haystaa waa un inaan af soomaali isku difaacay mogta adeeru maxaa keenaya qadaraasa waxaan meesha oolin waxaan ka hadlayna waxay tahay xisaab tusi taabsii waxaanaan kuu dhiibta xaggee jiraan maqasnadday ku jiraan xaggeed ku bixisa intaas waxaa laga hadlaya moogta meel kale in lala aado la dhaho hebel waa mucaaradkan war maba taalo meeshaas yaqa inaan mucaarad ahaada inaan mucaafis ahaada micnahay samaynaysa lama arka horta miisaanada aan isku haysan waa 200 million waddan oo intaas miisaanista intaa lagu arka 200 million waddan maba wadi kartaba waxaa dhici karto theor of Einstein waa akhristay maanta waxaa leeda laba hadii laba lagu daro waa afar theor Einstein waxay qabtaa laba lagu daray oo afar ahayn waana badanta waana la bruof garan karaa ama in isticmaala siyaasada oga dhigtaan waa sax laba lagu daray afar ma aha waa soo baxa Einstein theor waana waxaaba scientist kuwina lagu suubeeba ama aba la abala gala ama nima kaa rabtaa sin isticmaala waa runta brof deeta isticmaalana iyaga laga rabaa inay kasbilan karayaan lakin waxaan ka hadlaynaa budgetka waa sidaas waxaan rabaa hal arin oo kale inaan halkan ka cadeeyo waxay igula soo dhacday arrintan la xiriirta brofesorka uu dhahay why ay u tahay miisaaniyaddu intaan in la-eg marka laga hadlayo dakhliga dalka daahir amiin jeeso waa kana for the record waa la heli karaa 2014 maalintii aan tegay wasaaradda maaliyadda domestic revenue-ga ama dakhliga dalkan gudaha kasoo gala wuxuu ahaa 4,300,000 oo dollar waxaan ula jeedaa bishii maalintii aan ka tegayna wuxuu 16 million oo dollar haddii bishii ahayd waa afar jibaar in ka badan inaan anagu waxna isdaba marino intaana aan gaarsiino iskuma anaan kari kari lahayn as of today aan joogno oo laba sano ay xukuumaddan shaqaynaysane 16 million aa laga soo xaday waxa ku kordhay un waa 2 million aan ku dhammaystiro mushaarkaaga waa qaadatay waad ilowday inkadheeriyaadrabtaleeyahay miisaaniyadii aan kordhiyay wasiir markaan mushaarkayga 9 biloodna waa soo maqnaa aan kala tagnaa siyaasadii baarlamaanka markaa joogtay naga dhaafa cilmi loo sheegay meesha waxaan rabnaa masiyaasada waxaan rabaa maogtahay waxaan ka hadlaynaa calculations waa aswankaasaan miisaaniyad ka hadlaynaa halkaan rabnaa marka baa sida loo xalalkan dalka wuxuu u baahan yahay laba arrimood ishuga koowaad wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo shuruucda maaliyadeed ee dalka xukuumaddan hadda joogtahay ma ogol waxaan caddeymo uga dhigaa sharciga hanti dhowraha ayaan geyna maalin dhaweed waxaa laga keenay mooshinka dhanah oo la leeyahay hanti dhowraha lama madax bannayn karo waa inuu hoos tagaa xukuumadda oo golaha wasiiradu soo magacaabaan madaxweynuhuna dekreto kusoo saaro ilaahan kugu dheeriyo qof adigu maacaado maa kula xisaabtami kara waa maya inagu waxaan usoo qornay in golaha baarlamaanku ansixiyo golaha baarlamaankuna xilka ka qaadi karo golaha baarlamaanka qudhoodu xilka keligood kama qaadi karaan maadaama ay hay-adda la xisaabinayo ay ka mid yihiin hay-adaha la xisaabinayo procedures kale lagu sii hubiyo inaynan ku takrifalin awooddoodaan sii samayn yaa soo saxiixa mooshinkaas waxaan rabaa inaan kuusii caddeeyo inay xukuumaddu qayb ka tahay wasiiraha ka mid a cidda soo saxiixday mooshinkaas lagu didanya oo la leeyahay ciddina xisaabileed annagaa nala hoos keeno marka sharciga dhaqaalaha ee dalkan ama shuruucda maaliyadeed ee dalkan oo la adkeeya solution u noqon karta sida sharciga hanti dhowraha hanti dhowruhu inuu lahaado
awood madax banaan ee baariseed kana madax banaanaado cidda fulinta ee baareysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la hagaajiyo shuruucda maaliyadeed ee loo yaqaan maamulka maaliyadeed loo yaqaan BFM-ka. Hadda ayay taallaa, waxaan qorshaheennu ahaa inaan golaha horgeyno, laakiin dee sida muuqata golihiiaba waxaad moodaa inay iska yihiin. Arrinta kale u baahan in la hagaajiyo waxay tahay, waxaad xalkeedii weydiisay moogta, arrinta kale u baahan waxay tahay in la hagaajiyo sharciga garsoorka. Waxaan ula jeedaa aniga haddaan ogahay garsoor iqabanaya inuuna jirin, haddaan waxaan ku kaco wax weyn, si kastoo sharciga maaliyadda loo hagaajiyo wax weyn ma noqon karo. Soomaali siyaasiyiinteeda qariba qaatana xoolaha dalka, ayagaana ku tagrifala siyaasadda Soomaaliya ama Afrika idilna waxaa loo galaa laba shay: immunity access, inay xoolaha dalka ku xadaan haddii ay xadaan aan lasoo xiri karin, oo shuruucduna shuruuc loose iska ahaato, accessna ay u helaan xoolaha dalka. Waana sidaa sababta loo diidan yahay in la adkeeyo, waana sidaa sababta loo diidan yahay in la isla xisaabtamo. taasaan ku noqona haddaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ahaan lahaa, wallaahi aan ku dhaaranahay sida hadda aan usoo qornay sharciga hanti dhowrka in loo madax banaan usoo madax banaan lahaa. Aad umahadsantahay. Ani waxaan kusoo gabagabayna, adduunyada mucaarad waa ka jiraa, maxafidna waa jiraa, majority ruling oo qolada minority-gana in la respect gareeya ayay xaq u leeyihin. mucaarad waxaa noqda qofka minority ah, majority-ga waa lead gareeyaa. Wax qofka majority marka uu yahay oo laga badan yahay, waxaa weeye uu badan yahay maamulka uu bahaystaaba. Qofka mucaaradka ahdaad aragta ama xisbi mucaarad lagu tilmaamo, waa awooddii isku qabsan lahaayo u socdaay weli ma gaarin. Waxaan leeyahay dalka dadkaas iyaga dalkaha u turaan hana ogaadaan in meesha ay u socdaan maalin un ay gaari doonaan, ay xukun qabsanayeen. Laakiin hadday xidadada ka fiigaa ay ka qodaan, waxaa waaye wax ay soo gaarayeen ma laha. Hal shay ayaan ku daraa, qayri iyo farmaajo iyo maxuu ahaa cid walba oo xukun hadda haysa iyo guddoon baarlamaan, waxaa ka adag xildhibaanada oo midaysa oo hadaf qarannimada lasku oo ay ku wada difaacayeen istuso, weli ma ayn imaan. Inta walaalkay cabdullaahi iseefta ay la cararaayeen ma imaanayso. Waxaan leeyahay nimaad jiifku jiifka ugu adag tahay, adoo jiif qof aad ugu adag tahay, ayaad u istaagteen oo seef aad wadatiin gow qarnimadii goynaysiin, dhinacay kasii buusmaysaa. Isdejiya xasilnaan mucaaradnimadiina ku ahaada markaad wax keensanaysiin wax oo aan ataag dowladnimada ahayn keena. Horta meelo badan adduunyada minority haysato, ama xisbi ahaan ku haysato, ama lacag ha lagu kabo, ama xabad ha ku haysato, tigreed hadda noogu dhoweed minority. Adduunka badankiisana haddii dowlad dowlad loo tiri, dowladaha soo koraya badan iyagana minority haysato. Meeshaan waxaan dhahay, marka hore aan wax aan ku heshiin hana la fuliyo theory-gan, wax lagu heshiin theory oo Albert Einstein uu hadda ka hadlayay, laba laba lagu daro waxuu caddeeyey inayna ahayn afar. Qaanuun iyo physics iyo nooc looga shaqeyna leedahay sax ku tahay, afarta hadaa gelisana meesha ma ku shaqeyn kartay. Marka in inta loo kala qaadaan wax inta ku saxan inta noo geliyaan, wax inta ku saxan inta noo geliyaan, ila iyagaa mas-uuliyaddii. Hata nimka kitaab mara waa iyaka oo ah waaga kitaab weligii lama dhaarin. Nimka inta soo weysa qaatay ala ogto umadaan ma aha wanaageeda nashir iyaka waa. Anaga ilaaliya baasha ilaahayna ka cabsado. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa Professor Yaxye Sheekh Caamir, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeso oo ka qaybgalaya dooda dalsan. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa idinkana waqtigiinna iyo daawashadiinna iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan aad bixinayseen. Idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad qaybihii ugu dambeeyay aad ku aragteen xalka ugu wanaagsan ee arrimahan lagu xallin karo. Inta aan dood middan lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.